kudar anii garo wacay sooma aan garoobta nebiga baa u duceeyey maxaan iskeen malmal dhigaysaa ya gabarnimadii maka baxday? Aan ku salina nebiga. gabarnimadii maka gudubtay? Anii mama ahay gabarni maasha allah maasha allah gabar inaan dhalaan rabaa anii mama hooya ahay. Oya u dhalaysaa arrinyo maslaxo maslaxo waa maslaxo. Okay, qof muslim hura waayahay waaye. Adkaatay 5,300 qof aa daawanaya maslaxo, 3,000 ay taagan tahay gabadha u dira. Nacallaa shaydaan ku yaale hal libaax kaga nixiya. Horta weligee libaax ma wali soo direen. Caawaa lagu soo dirayaa insha allahu tacaala. Qofka ugu horeeya oo kuu soo dira magaciisa meel ku qoro. Aniga qofkii ugu horeeya libaax iisoo dira magaciisa meel buu igu qoran yahay. Haye, waa ku qora, diyaar waaye, waa suga. Waa sugeyna. Marka 3,400 ee maraysaa, gabar walaalasheena waaye, gabar Soomaaliyeed weeye, ha laga farxiyo. Ha laga farxiyo Ilaahay. Istaago, awaal weynaa u waheynaa. Maasha Allah. Maslaxo, hadda YouTube waa soo furatay, Facebook, TikTok waa furatay. Waxaa rabtaa inaad adigu iska u shaqaysato oo aad lugahaaga ku istaagto oo aadan maaragtay cidna ku tirsanaan. Dadka Soomaaliyeed maxaa hadda degdegow aa uga baahan tahay? Qalab haday noqoto, meelaa ku shaqaysa haday noqoto, maxaa u baahan tahay in laga gacan siiyo? Hadda waxaa u baahanahay kamero iyo laptop hadii lagisan karo. Maxaa la dhahay taleefonkan mid dhaamo in lisiin karo, iPhone-kan mid dhaamo oo 13 hadda aa heli karo. Waayo kamerada markaa ku durto taleefonka kuma shuban kari, iPhone 13 ma aha. War gabadha wuxuu dira qabiil hadda haddee ka dhalan qabiil haddaan kula ciyaari lahaa wax badanaa u diri lahaydeen. Bilaa calaykum ka farxiya, gabar Soomaaliyeed weeye, tanoo kale ajaraa ka helaysaan. Waa meeli la yiri waxa lagu bixiyo. Marka walaasheen qalab bay siisanaysaa, qalabkaa waa ku shaqaysanaysaa. Shaqadaa duruufta waxa ku kalifay waa inoo sheegtay, faamiligeeda u shaqaynaysay. Marka bilaa calaykum, dadkii maaragtay dhibaatada ay ka taabanaysay yaan loo karin. 4,500 okay. Maslaxo gacanta adaa iga badiyay, laakiin 5,000 oo su-aasha ama aa igu xujeyn lahayd ma aadan gaarin. Soo dalbo, soo dalbo. Waxaa idin ka codsanayaa gabadha walaasheena wixii ay halkaa ka hesho maanta garab istaag bay u baahan tahay. Shaqadii ay ka shaqaynaysay waa kasoo tagtay, YouTube waa furatay, waa qof caan dhalaya, Ilaahay talent waa siiyey, joog iyo jamaal alla waa u dhiibay. Keliya maanta waxay marti inoo ka tahay oo ay u baahan tahay waxa weeye qalabkii ay ku shaqaysan lahayd. Haddee taleefan tahay, haddee kamera tahay, maaragtay waxaasay u baahan tahay. Waxba ina kuma aha. 2,000 bay maraysaa. Dadka wax kuu soo diraya u mahad celi. Magacooda xus maslaxo. Haye Aamina. Amiin miaha Amiin. Muxuu soo diray Amiin? Diyaarad muu soo diray? Amiin waa u jeedaa Amiin. Diyaaradii wax ma ka hormarmareen? Insha Allah. Maayo diyaarad ma arkin. Okay. Amiin, gabadha waxa dirtay aad u mahadsan tahay. Walaasheen aan ka farxino, aan garab istaagno insha Allahu tacaala. Maslaxo qof qiimo le waaye, qof qaayo le waaye, waa qofta ogtihiin. Hadda iskeeda rabtaa inaad u shaqaysato. Marka bismillaahi raxmaani raxiim, baqrad weeye, adkaatay. Hura, aniga waxba la ii soo dirin. Aniga inta fiirsan jir moogtaadi waagaa yareeda ay fiirsan jirtay anoo aan ahayna kus jir moogtido wale waagaa yareed ma ku fahmin weli hadda amasoo mar hore maya markii hore markaa iskuursateen catoosh durdur midiyuu ka shaqaynayay. Adiga kamerada maxaa kugu raray? Maxaa kuu diiday guriga inaad joogto oo isaga aad tiraahdo banaanka inuu kasoo shaqeeyo? Marka hore asaa caan iga dhiga ma aho.
محلهاي عروسك حفلة يا الخبر نادا ساعة قبتمو ساعة بره برشدة عروسكي كفاية في عانا نقضى ما دام عانا نقضى أنا فمي الكي إلا وجهي وشقي واي واسدا واي هذا عطور ساعة شيك تواكل تكتين درد ميديا واكسو تكتي يوتيوب جنال بافرتي قرشها قمحوية ina waalidkaygii waxaan dhalay iyo dadkan wuxuu aboodi kara inaan wax u qabto bir ka maalin oo dadaalo okay maasha allah shan gacmoodan maaragtay shan gacmoodan insha allah taala wada ciyaareyna waa ku soo dalbaday qabso hurra dabka hala saaro hala saaro maslaxo dabka hala saaro ya okay aniga waxaan ii soo dirin aniga wixii ay soo diri lahaydeen waxaan kaga faraxsanahay inaa walaashay u dirtaan caawana intaasaan u joogaa jeebkayga wax uma rabo maaragtay iyadaan jecelnahay inay wax maaragtay wixii awood aad tirtaan dabka hala saaro siyob hura asxaabtaada ma igu soo fasaxday ha dadkoo dhan waxa kuu soo diraya insha allah jalanjiga marka la gaaro dad soomaaliyeed weeye dad walaalaha weeye waa ku garab istaagayaan waxaan ku dhiirigelinayaa dadka ugu baaqayaa walaashiin maslaxo wixii aa awoodaan inaa u dirtaan maslaxo waa qof caan caan dhalaya waa gabadhaa u jeedaan intaa wax looga tiray taalantiga leh haddee hadasho saa un loo fiirsanayo haddee dhaqaaqdo jooggeeda iyo jamaalkeeda indhuhu aysan ka jeesanayn marka insha allahu tacaala janaal youtube waa soo furatay mid facebook waa soo furatay tiktok waataa waa joogtaa qalab uun bay u baahan tahay waxay u baahan tahay shaqada ee hayso in lagu dhiirigeliyo waxay u baahan tahay in aynu ka tiirino insha allahu tacaala oo dadkii ay kasoo tagtay idaacaddii ay lahayd waa la igu dulmiyey runyo ben ilaahay baa garanaya inagu teedeenu raacaynaa in la dulmiyey baa kasoo qaadaynaa sababtoo a duruufta ku nooleyd baan arkaynay iyadii hooyadeedba marka ilaahay idankii inaysan dadka u jabin inay meel kasoo baxdaan jecelnahay gabar soomaalidi weeye marka 1200 bay hadda waxay maraysaa 2000 bay maraysaa jaalanjigu markuu soo gaaro aniga waxba yaan ubaxna allah ka dhiga aniga waxba la soo dirina shan gacmood baan la ciyaaraya gacantii ugu horreysa weye dadka waxa dhe maslaxo asxaabta salaamay soomaali maxamed waxa ii daawanayso waa 5000 oo qofa badanaa 5000 maa ku daawanaysa mise 5000 5000 oo kun ay daawanayso shucuurteediibaa isbedeshay waa u jeedaan dareenkeeda lama qiyaasi karo qabso walaalo qabso maslaxo abba ay ka badanaa dadka ka mudan tahay dadku dad walaalaha a weeye ka badanay ku siinayaan waa ka istaahishaa waa u qalantaa okay hurra dadka soomaaliyeed waka saasaa dadku wax ku yahay calanka iisoo qabo calanka iisoo qabo maasha allah maasha allah walaalayaal u dira u dira gabar soomaaliyeed weeye hooyo soomaaliyeed weeye waa dhiban tahay saa la socotaa walaalayaal u dira u dira u dira u dira u dira soomaalinimaa ku fadhinaa walaalayaal u dira maasha allah 40,000 bay maraysa 50,000 alxamdulilah dadka u maxad celi maslaxo dadka magacyadooda sheeg maslaxo ha soo wadeena xoolka xoolaa mahad celi magacyada sheeg dee waa oyde eh
مصلحه ولا على دت سوماليه ولا لها اواي محا اويسا مصلحه ويا اويسا دد ولا لها اواي دد سوماليه وي انت ان كبدن با دد انغه او هلك كو عياره نصيفني با نلا ترى او نلو سو درا او ولي با دماشاب كو جيرنا اديغو قفكي منابا تهي انت ان كبدن وا استهشاء دد كو سو دريا دد ولا لها اواي وا امها علينا لا شكر على الواجب علينا هي ولا شيء با وحسستين ان قعنتي مدنيد ويه ما عرفتي مركه ولا لو ولا لها ويه ان خولاه كان حبشي عيد شي لاغا ما سو قاديو دادكي كولا دشو ولا لها اها وايه ان شاء الله تعالى مركه اوين نعن لا شيء دان كو يالا ادكاتي ادكاتي بلا كو عيادي مايا انتي وحا كو مقنا باسويركي انا سو بدلو gabadhii waa u tilmaamay ee weyna beddelay passwordkeedii ee TikTok macnaa ma aha TikTok amaana hatta telefoon number ugu ma jirin telefoon numberna waa u galiyay waa tilmaamay qaabka telefoon number uu kashan lahayd marka passwordkeena waa beddelay telefoon number oo ay iyada leedahayna way gashatay marka masha Allah hadda maartay hawsha ka soo farxashay lacag fiican waa loo diray caawa oo insha Allah ta'ala wax badan nolosheeda ka bedeli doonta sanad inta iyaga ugu shaqeynaysey caawo dadka Soomaaliyeed ba halka ugu diray marka waa hubaa in Gmail ku ugu jiray awl passwordkana waa ka bedelay oo waa u tilmaamay iyada iska bedeshay waliba password adag in taleefankaana muhiim ah TikTok dawa waa taqaaniin ee waxa jira in taleefanka hadda haysto ان كود بو قفكه او درا marka taleefanka waxa ugu muhiimsan weeye hatta hada passwordka ilowde ama cid kale ay isku daydo tusaale ahaan oo kale in ka jabsato hadaysan taleefanka helin oo kood lagu dirin ma gali karto marka aad iyo aad in taleefankiina waa u gelinay in ma aragtay passwordkiina waa bedelatay lacag ay sanad iyaga ugu shaqeynaysey iyadoo tacab badan iyo rafaad ka sheegaysey ee kamareysa eena waa heshi caawa ma sha Allah dadka Soomaaliyeed ma aragtay mahad celinta leh in مصلحه او يقرب استاجي او بح يصدر ان شاء الله ان وحنا يصدر دريسان وحا ارك هي محا لعبت لقو صدر محاس سنة ساعة مصلحه قد كيما لعبتي اوكو وذو لي صدره oo haddii wax fiican ii noqoto insha Allah in shaqawr abi oo smeena soo culayska wax yar ii kala yaraado lacagta haddii lagu soo diro qalab kaamirada inta joogta kaamiro iyo siiso inta joogta kaamiro en kaamiro adiga anu wili ma soo gadin waxas inta soo mobile ba eeg mobile iPhone 14 soo ibtanaysa kaamiro uma baahnid midda kale gabadhii maanta aan kugu soo xiray oo qalabka ku iibin lahayd gabadhii ma wada hadashayn gabadhii tiri aan qalabka u gadaya gabadhii ma la hadashay maya ma wada hadlin iyada kula soo hadlaysa gabadhaasina okay challenge-ga afartan ubax gabadha u dira afartan amoore u dira afartan ubax u dira war challenge-ga u bixiya challenge afartan ubax ma la soo diray ubixiya walaalyaalo afarta ruux ma la soo diray ma buuxsantay asaan ma noqotay afarta ki ma buuxsamay meel baas kuma qantay asaan challenge complete man kunna maleena
من ماذا بقى نقطة سعسان مصلحة واكو كعشان دار الدقة ما شاء الله ولا ليه هاللي بحقده ولا ليه ولا ليه قنتا الله أقدر صدر صدر حكم سيوم هرة دفت الصومالية وكا ساسا دفت حكوية على كيسو قبو على كيسو قبو ما شاء الله ما شاء الله ولا ليه أقدر أقدر قبر الصومالية دوية هو الصومالية دوية وعند بنت هاي سالة سعوتا ولا ليه أقدر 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 صومالي اللي ما كفر دينا ولا ليه أقدر ما شاء الله أفرت كم بمرك كنت أكون الحمد لله دك أم حد علي مصلحة دك ما يعرض الشيخ مصلحة هصور يعني وحان كل دي هجلني يا دك وقبا قيا ولاشين مصلحة وحي أودان إنا أدرتان مصلحة وقف عن عن دليا وقبدا أجدان أنت في لغتك تري تعال تيجي له هدي هذا الشو ساء الله في السنة يو هدي رقاقدو جو جرا يا جمال كذا إندوه أيس كجي سنين مرك إن شاء الله تعالى جنال يوتيوب وصفرتي ميد فيسبوك وصفرتي تيك توك وتواجهك قلب أون بأوبا هانتهاي